يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بنترحب سرنا خيامنا وبنلعب مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار نتآلف نزور كل جار ننفق صدقة للإفطار مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار صلاة التراويح نلينا شعار ونلقى البركة في الأسحار يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد أما بعد een walaalayaal een maanta may baneen bilaawdaase duruustii oo maarna ramadaanka ka saabsanayti een marka ila maarna door darsiya gudbi doon door muhaadara muhaadaran muhaadaradan koowaad may baan ka hadalane een soomka walilin ka saw oo taariifu soom iyo shuruudis iyan taas insha Allah taala gudbi doon een soomka sidiisaba een taariiftiis may balin kasay al-imsaak ee luqada al-imsaaku in qofka maran afaysado walwal bus ka afaysado may balin kasay hin soom iyo lin kasay taas dartii aragday Maryama bint Imran inni nadartu lir-rahmani sawman tan yallatwa wa falan ukallima al-yawma insiyan hadalkii ka afaysati soomalka magacaabe een marka hadii hata qof ka raashimku usmaarna us ka afaysadoon soom walare socod ka tabaarna hadii us qof ka maarna ku istaago iyo maarna in soon in dareerna may liin ka say soom walare marka loogada gal loogada may booeydan bilaarinta ay amma ee sharciga soom may liin ka say imsaakun alil muftirati ala wajhin makhsus qofka ini maarna us ka afaysado us iska dhaafo rooji waxyaabaha muftiraadka ay wala buriyaan soomka buriyaan oo waji makhsuus ah aan ibn abdul bar may baka taariifiye soomka al imsaaku al akli wa shurbi wafkini ku roog sidoo soomka dhawaana wal aamow i wal dhamow i wad in nisaayi haweenki inuu sumaarin usul kulumo naharan maalanti aan marka intaas hadii uu sameeyo waxa ilaahay dartiis inuu san la jeedo haminkii uu saneeyay sida soomka asalin ka samar hadii laakiin uu saminkii aaniyay sine gaajo maalna ilaahay dartii raashin uu aan aanay biin uu san dhan ka soo mararo haminkii ma aaniyay sida soon oo waxyaabahan oo wal aamowki iyo wal dhamowki iyo islaanti maalna inuu san seed iyo maalin ramadaan waayaabaha sin ko roogi oo ma sameyn waan aaniyay sida markaas soomniin ka samar soomka asalin ka samarka een soomka marka taariif jey kaasu mayba sheegane marka shuruudu soom soomka shuruudiisa een shardii koowaad mayba islaamnimo iyo shardi ah een qof muslim ah hayn ama gaal ah ee maarene marka mayba soom jey ma ansaw ilaahin mayba laya ayuha alladina aamanu kutiba alaykumus siyam dadka lahaada lahay oo liignaad yahay bismil iimaaniin kanaadi mayba dadka muuminiinta malarna ya ayuhan nasu ya ayuhal kafirun malarna bal malarna ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaykum usiyamu kama kutiba ala ladhina min qablikum laallakum tattaqoon marka maadaama dadka li ingnaadi yay lillay sindisin kufarad wali lillay maybuwa dadka mu'minin tawa gal marka soom maybuwa maka ansa haw wajibna maka awa wujuba mutalabatin biha fi dunya adunka kamarkil roog malaraw soom malaraw laakin aakhar walka dalabe mayan soomo ay tellay ee marina walan cadaabe adduunkan laakin may leh islaam markii uu islaamo xirad u saagala markaas sidii may leh soom way la gaalnimid soo ka jir hadii soom walba malka aqbalo salaada linka aqbalaan soom linka aqbalaan zakoo sidii biya linka aqbalaan walka aqbalo male marka gaalka may buu aha
صوم واجب مك أما لكن كان مرتد كيودين تكبهي صومك ما أنا كأنساه وأن واجبك إيه عقوبة عليه أصولك لك إيه قابل معنا هدي أفرسين شانسين وسمارين ردين مد وسكجرة وسانغنا جن إسلام مد هانغنا جن وأفرسين مارين أفرسون أفرتا صوم والك فدالي معنا أبو سادن إسلام مد هانغنا جدا تو بشانو صومك والك فدالي أما كان قال markii waayil usoo yahay islaam markii walay markaas la roogul soon kas leelak fada maayn walay hor hata qad malan fada macna marka maana murtanimada ama gaal maaran ridinimada may bu aan afsha wa anwaa al kufr wa gaalnimada noocyadii noocan ku xun wa hay walidaas azarta hayaaba oo maaran ay qab oo gaalada kalan saaranay iyo usilay saaranta شردك عزم أي بوك أن كولو شردك لما مات العقل عقلوا قفكين عقل لي هذي قفك عقل أن لها هنا مجنون كي أو كلا كي والا ناي والك واجب أم الله صوم كواجب أو صلاة كواجب بس إلا زكاة ما هي زكاة والك ديبة وهذي بحاولوا سلي زكاة أسوال زكاة لكن صوم الصلاة واجب مكا قفك مجنون كا لبوا عليه الصلاة والسلام تيلا ويروف على القلم وأن ثلاث وعن المجنون حتى يفيق يكمل هاي qofka majnuunka ah qalan kuwal ku kor waali ee maarna walba malan qorow ilaa us miir jahan ka nagado sabigeena saas oo kale ilaa usku qaan gaaro marka haddii qofki ilaahay aqla ka qaado oo maarna marka may buwa kaasoon marka may buwa ha marba haddii majnuun ay walmal ka fadawa way kale limida qofka dib waayil nagado oo aqlagii buwaayo hawaastiis iyo dareemyaal jeey wala dhamb maarina zuuran iska dardar soomana usuuna takaaliiftii iyna ka dhiyaas me waalay aqlaga may buuha manaadu takliif wa takliif maarina manaad jeewa may kala marka jira oo shardiga saddexaad may buuha qaangaar albuluu inuu qofka qaangaar u sii unugii sabaga hay oo yaraa ee gabarti yaraa tii usbiid hay tii on qaan gaarna soon waajib ma ka soon waajib ma may walay takleef ki ma basaran ba maarina marka may buu aha ma qaan gaarna qofku markii qaan gaaro walaal ku waajibaa amma laakin qofku wuliga ee unugaas dhali ama galanta ka hay may bala fadayn isku tarbiyay soon saxaabadii Muhammad Ali sallallahu alayhi wasallam yar ka yar yar ka ayo ko soon dir iyo soomii jireen markii hata gaajo dareemano iyo ooyow galan bay baasii jireen waliyo ka dhideeran wal hilmaan sii jiray baahad wal hilmaan sii jiray marka taasna walan baahanya oo iyaalka meel faday in soomka la baro si uu aadanka wal dadaano markii uu weynadan iyo la qabsadan marka saasalin baahay saxaabadana saasahay hadii iyo saasahay amma hag wujub markii la waajib makaamay wali nabaga meel bil huruf yal qalam an thalathin may kamida hadiska وعن السبي حتى يحتلم سبيجينا وصول معرنا والملك في واجب مكاء إلى أوسى كطان جارو إن شردك أفراد ما يبوا إضاقة الصوم قف كرت الصوم كواجب كنا قدو ما يبال فذي قف صوم كأبو ذي نيوسي أما قف صوم كبن أبو ذنا حسا أو شرعا حسا أهان أم شرع أهان بسن أبو ذنا معرنا صوم واجب مكاء marka tusaale ahaan qofkii weynay oo kale oo waayilka hay ama qofkii maarina marka may buu xanuunsanay oo kale in soom abooda macna qofkan uu sin hanuun hayba qofkan waayil uu sin ma aboodo korob inuu soom lamadaas qof soom waajib ma ka mar lamadaas qof marka soom waajib ma ka may wala idaaqad yal waa marka wali kala kamida anta ka daraayna maarina gabgabadi maarina yana dhiiga iyo nifaaska roogi oo maaniga ku qunsanay iyo waajib maka gabdo noocaas oo xeed ka ama nifaaska roogona iyo maarina marka may buu aha maani iyo jira iyo soomka maarina qadalayla fada maayna markaas iyo soomaan marka xaram waa iyo ku xeedki iyo nifaaska gabo aan shartada li shanaad may buu asihatu afamaad
qofka hadiiba maaragna hanuunsanya maaragna marka maybe waa oo hanuun bahaay usuunusan waajib muka bal maaragna ilaahay maybe leya min ayaamin ukhar maalmo kaliya ha qadaya. فمن كان منكم مريضا أو ولا سفر فعدة من أيام أخر ما لم يكن لها قضايا لكن الصحة نونسني وأن حامل كرن صونك صوم الأرو واجب مكا إلى أن فضى وارق سوا تنكل لي هذا ما يبو إقامة وفكني مسافرا هين إلى يبار. فمن كان منكم مريضا أو ولا سفر فعدة من أيام أخر أنك حنونس عم السفر ما لم يكن لها قضايا مرو قفكم مسافرك ما دام نبغى سكتيل مامي السفر قد من العذاب سفرك نيو سي قيب عذاب كميده او مركا ساس درتي مركا ما يبو ولن فضاي معنا انيو سكافره او مارنا ايا ان لفري سابد ني محمد سفر هاي سفر مركي غلان ان قيب كميده سكافره جيرن قيب كميده اسك سوما جيرن مركا سهابي كاد لاي مي بليا كي سوم من كان أفرين مأبيان كان أفرين كان سوم مأبيان أو مس رجعنا كي أفران أو ما أفرتي مالن رمضان بل روعة أفر ما يجر ما يسوم كرتبة ما مارن ما رجعنا كي أفرين ما رجعنا رخص دين أو محمد كتب تين أو إلهي بس يبين أي أو إلهي بمارن سين فس هاي ما مارن خلاف تين مس ران معنا على كل المرك سفر كلامي اللي إن شاء الله هذا سفر كذي بسفر أرتو سفر كلك إن شاء الله وسوم كوفكر لين كروخ سامي بوا waa safarki oo salaadir liin gaabi ilaa 85 km in ka badan markii qofka ka safara waa laakiin wali halka hooseey soo malan ka tabo salaadna malan gaabiyo en safarkana marka qofka ulmada may baleen hadii safarka qofka mashaqo daran uu soo kala kulmaana oo safar maaran isku fudud u sii oo maaran marka may baan fad badan inuu sooma hadii safarka laakiin safar dhib badan uu sii maaran eedan kara faado soonka hadii soo meera markaas may baan fad badan inay isku furo marka lamadaas ay shal qaadeen en marka lehdaas jarda iyo maarne marka yah koobe oo shuruudda soom marka intaas lankii intaas maarne la kala soom gu waajib maka lankii marka may buu qofkii muslimka oo aqalka aqla jeen roogo oo hadana qaangaarne ah oo hadana maarne marka may buu soomkiin us aboodo qof waayay leen hayna oo aafumaadna qabo xanuunsanayna oo haddana wadan shayna rooga lehdaas lankii la kaala marka maybu waa oo gabadhiin xeed iyo nifaas iyo waxyaabahaas inii roogna inii marka soomtu waajib waay macna waajib waay marka inii marka qofku soomka tabo maybu waa macnaa waa waxyaabaha oo dunuubta kabaayirta iyo kamid ah xaaraam waa inii qofku soom usmaana uu soo soomo kor soom isku tabo ee marka maybu waa malan ogol waa malan ogol waa waana xaaraam waaye marka ulmada mayba iska khilaafayaan en maareen mayla ka sameeyo qofka noocaas ah qofka soomka ka tabaa diiba markaas nidaam jiro oo maamul meelay ku jiro mayla ka sameeyo oo qofka musoomaha ah ulmada qaar mayba leeyinaa walaa qobada xabsiga maareen ayaa la dhigaa usoon interiorida ka dhiyaas meel ka baahanaado ilaa isku toobisheeno marka taasa maareen marka mayba ulmada ina sheegayaan marka insha Allahu ta'ala en darsigii ama muhaadaradii oo ka saabsanayd shuruudda soom oo muhaadaradii koowaad antan in kaagdo Allah subhanahu wa ta'ala alam.